ماير كدق مدى عينا با احمد قاني عبد حاج يوسف ورئيس خاصة سيئي تلفزيون كعالمي قهون كيبل تي في ايا كهد لي خلاف سوكا لدحق لي بهذا قرصور كي قبل كسرار ايا تليا عقيبة بوليس كي قبل كسرار قاشان لدحا حسن اسماعيل قعم يري خلاف كاسي وصل كو هيا روحو لي ستدى لغا سوكا قبتو ديگان ندى قبل كسرار انا طايد بطبو وعن كوار بحين ايا انا با ماير كدق مدى عينا با الدين وطبعا انت لغا بلا برد حشو وحلو شيء جاي وكومارتا ليش يقول يقول بين انسانين تاي قبل في سرار قبل في سرار لحلو ستدي اي لبه بين قرصوركي ما دام هو قرصوركي كم المي بحشي انا فينا بحشي فراها ايان كغاضية ما يرهان ببتن باو ببهم ما يو inta dhuxusha wax laga qabanayo ragaan 180 km ugu tagnay ee gawaadhida tignikada u kaxaysanay ee meel kasta oo marnay dragii dhan baan hayna mar hadii garsoorkii yiri wax dambi ah looma hayo ee kitaabka gacanta loo saaray inay ka shaqeeyaan aanu ku dhaaranay in dadkaasi yihiin dadka dhuxusha ee mar hore la soo qabtay mar labaad la soo qabtay ee baran saanku 10 jeer qoraalka ka soo qoray ee misana been abuur dambe sameynayaan taliye qeybeed baa noogu soo galay maxkamadda taliye qeybeedka gobolka sare laga bedeli maayo maxaa isagii ciidankiisa waxaan ku raamaynay madaxweynaha iyo jaranka ee dhuxusha ku meelan inta la bedelayo wax dambe dhuxul aanu ka qayb gelinay ma jirto baran saabkan u sheegaya taliye qeybeedkan u sheegaya wasiirka arrimaha gudaha ee qarashka ku soo bixinaya iyo wasiirada wasiirka deegaanka iyo wasiirka iyo wasiirada u dhashay degmada iyaguna dhaqaalaha geliya dhuxusha si loo soo qabqabto dhammaantood aanu sheegaya mar haddii waxba laga qabo ee mar walba maxkamaddu sii daynayso ee antiilayaasha ah haddii la sii daynayo farahaanu ka qaado ee meel gelinaya farahaanu ka qaado annaka waa naga beri haddaan maayarka iyo xildhibaanadiisa ah anigu afka golaha deegaanka kugu hadlaya dhuxul dambi iyo meel dambe aan u baxayaa ma jiro maadaama waxbal laga qabo waa garsoorku caynkaan noqday faraha ayaan ka qaaday dhanka kale maayirka degmada caynaba axmed qani cabdi xaaj yuusuf wuxuu baaq u diray xukuumadda dhexe islamarkaasina uu sheegay in lasoo diro guddi ka madax bannaan iyaga islamarkaasina dhexdhexaadisa waxaanu ka codsanay baadhis madax bannaan oo cid walba isugu jirto dowladdu soo wada durto ayaanu codsanaynaa wasalaamu calaykum si kastaba ahaatee khilaafkani ayaa salka ku haya dhuxusha laga soo guro deegaanada gobolka saraar kuwaasi oo si sharci dara loo geliyo maamul goboleedka Puntland wa cali aadan dirir cali tani wararka telefishinka on cable magaalada caynaba